subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye shirka golaha wada tashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada muqdisho madaxweyne ku xigeenka puntland oo deegaanada gobolka sool ee lagu dagaalamay u tagay nabadeynta beelaha dirirta ee u dhaxayso interpol iyo booliska kenya oo shabakad soomaali badan ka tahriibisay dalka kenya si ay u galaan yurub gacanta ku dhigay biyo la'aan baasin oo ka jirta deegaana hoos yimaada degmada ceelberde oo xoolo badan ay ku dhinteen laamaha ammaanka galmudug oo sheegay in howlgal laga fuliyey magaalada gaalkacyo ay ku qabteen dad ku howlanaa falal lidiga ku ah amniga dibadda waxaa ka mid ah 16 qof oo lagu toogtay waddanka colombiya iyo xukuumadda hayti oo xaqiijisay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi ka badbaaday isku day dil warbaliyu waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa subax talaadada taariikhda ku beegantahay 4 Janaayo sanadka 2022 warkeen isaga waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibrahim isaga ayaa diyaar la ah maasirad Xasan Maxamed Aweys bismillaahir rahmaanir rahiim dhigisay ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan shirka golaha wada tashiga qaranka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu galay awoodigiisa labaad shirkan ayaa diirada lagu saaraya sidee loo sixi lahaa dulduulada ka soo baxay qabashada kuraasta qaar ka mid ah golaha shacabka ee lagu qabto magaalooyinka Muqdisho Baydhabo Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo sidee loo heli lahaa jadwal mid ah oo lagu soo gabagabeynayo doorashadaasi war hoos soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxdu ay dib uga ku sameyn doonaan heshiiska 17ka September ee horey wada saxdeen waxaana lagu wadaa inay ku biiraan dhinacyada beesha caalamka midigu majarxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba ururada bulshada rayidka madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa deegaanada gobolka Sool ee lagu dagaalamay u tagay nabadeynta beelaha dirirta u dhaxayso Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku sugan deegaanka Sangajabiye iyo Saaxmeegaad oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray beelo walaalaha oo halkaasi wada dega ujeeddada safarka madaxweyne ku xigeenka iyo waftigiisa ayaa salka ku haya sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa dariga soo noqnoqotay oo deegaankaasi ku dhex martay laba beelood oo walaalaa madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa deegaanka Sangajabiye ku soo dhoweeyey qayb ka mid ah sinnada dhaqanka oo ku hawlan dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee halkaasi ku sugan madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo la hadlay odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa u sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanka ilaa xal waara laga gaaro maadaama ay dowladdu soo noqnoqotay sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalku ka sii socdo deegaanka Saaxmeegaad iyo Sangajabiye xukuumadduna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ee lagu raadinayo nabadaynta iyo xasiloonida deegaanka anagu halkan waxaanu u nimi nabad nabadayn baan u nimid nabadgelyo in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaan ay dhahayn waxaan u nimid inaannu tacsiino wixii ku dhintay inaad ahay naxariista na siiyo waxaan u nimid inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay inaad ahay u booga dhayo intaa kabacdi nabadaan u nimi waxaan dhacaynaa oo iska qadar ilaahay cidina ma jeclayn annagu halkan waxaan u nimi inaanu nabad buuxda halka shaqayno waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen waa filaynay waa waxaanu halka kan u soo maray waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa dowladda cidi kama maqnaa waxaas kalaa senator federaal kalaa wasiir federaal ilaa maxay ahaytoy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hogaaminayso haweenka ilaa ciidamo ilaa dowladda oo gudoomiye baarlamaan culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marnay runtii aad baad u mahadsantiin waad nala qaadateen laakiin nabadda aan la soconnay oo aad naga gudoonteen baanu idinku mahadcelinaa sideedaan u qaadanay waxaan idiin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas kaymahaas aanu galaynaa dhirta idiin dhexaysa
ماشي لو قد يلا مي ياي هذا بان فريسان إنه تجينا كنا كلامه إنه لا أنت أنا وحنا دون إنه أي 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 أنا هلين مال أي نسوا هذا نمادنا أو ده هذا بانو ديج دونا وهاي دونا شوينا دونا هدي على يدي هل كان وحنا كلاش تيج دونا نبت بوحدة هدي على يدي تحسانو كلاش تيج دونا وان رجينا إن أنا هلينه سعيد حسن فارح كيانا وركب بنتلان shabakad Soomaali badan ka taariibisay dalka Kenya ay u galaan Yurub ayaa gacanta ay ku dhigeen dawladda Kenya iyo wilba booliska caalamiga ah ee Interpol maslaxa Abukar Haaji ayaa Nairobi ka soo waramay John Habeta oo haysta dhalashada dalka Netherlands asal ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea ayaa lagu xiray magaalada Nairobi xarigiisa waxaa iska kaashaday laamaha amniga ee dalka Kenya iyo booliska caalamiga ah ee Interpol ka waana xarigiisa uu ku soo aaday xilli saacada koor booliska caalamiga ah ee Interpolka ay la wadaageen laamaha amniga Kenya warbixin la xiriirta ninkan oo halis loo arkay isla markaana hoggaamiye u ah koox caalami ah oo tahriibinta ka shaqeysa kuwa oo dad badan ka wada Afrika qaab sharci darro ahna ku geeya wadamada Yurub John ayaa la aaminsan yahay inuu sabab u ahaa in si fashar cidara dad u badan Soomaali uu dalkan uga waday iyo dalal kale oo Afrikaana isla markaana uu Yurub geeyay isaga oo lacago ka qaadanayay waxaana warbixin ka soo baxday waaxda dambi baarista dalka Kenya lagu sheegay in si rasmi ah haatan uu gacantooda ugu jiro isla markaana baaritaano lagu hayo lamana soo warin inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi iyo howlaha haatan halkan uu u yimid ninkan ayaa waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka sida weyn ay u baadi goobayeen qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka isla markaana loo arkay inuu yahay nin hadii aan la qaban wax badan oo sharciga baal marsan uu ku dhaqmi karo isla markaana dad meen galiyo doona oo dheerada uu qorsheen lahaa in sanadkan uu geeyo qaar ka mid ah dalalka Yurub warka soo baxay Interpolka ayaa saacado koor waxaa lagu yiri xarunta dhexe ee booliska caalamiga ah ee Interpolka ayaa ogeysiinaysa in Kenya aysan ahayn goob gabaad u ah dadka sida sharci darrada wax u tahriibiya muwaadinka u dhashay dalka Holland ayaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo waddankiisa Netherlands oo ay la wareegto dawladdiisa isla markaana la weydiiyo su'aalo dheeraad ah oo ku saabsan howlahan uu ku guda jiray maadaama qof da'ah uu yahay iyadoo ay suuragal tahay isla xubno kale oo ka mid ah kooxdan caalamiga ah inay ku sugan yihiin wadamo ka tirsan Afrika oo daris la ah Kenya kuwa oo iyaguna ka shaqeynaya howlaha tahriibinta ee sida farsamaysan qofka lacagta looga qaadanayo lagana dejinayo mid ka mid ah wadamada Yurub maslaxa Abukar Haaji KNN Nairobi biyalaan baahsan ayaa ka jirta deegaanka hoos yimaada degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool kaas oo xoolo badan ay u dhinteen Cali Cilmi Salaad abaar daran oo saameyn ku yeelatay dad iyo duuliyo ayaa wali ka taagan qaybo ka mid ah gobolada dalka waxaana haatan abaar soo sheegaya gobolka Bakool wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abukar Cabdi ayaa sheegay in abaartii ugu xumeyd ee ka jirta gobolka Bakool taas oo gaarsiisa in foostada biyaha la iibiyo $20 halka booyaduna la iibiyo $150 waxa uu intaasii ku daray in sicir barar uu gulan ku jiro degmada Ceelbarde iyo deegaanada kala ahayeed Aato Qura Jooma iyo meelo kale dhawaar aad u daran baa ka jirta deegaanadan gudahaan gobolka Bakool si gaar ahna degmada Ceelbarde waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo deegaanada hoos imaada degmadaba inkastoo abaarta Soomaaliya oo dhan ay ka jirto oo Koonfur Galbeed oo dhan inteeda badan ay saameysay laakiin waxay si gaar ah meelaha ugu daran ka mid ah degmada Ceelbarde iyo deegaanada sida Qurac Joome Geed Aato ilaa dhulkan xuduudda ay Ethiopia jirtaan marka dhibaatooyin aad u daran baa ku jiray waxay ahayd markuu kuurgal inaan horta soo aragno dhibta halkan ay leeg tahay ee bulshada iyo maamuladii halkan ka jirnaan kulamo la soo qaadano si wax ka qabadkeeda iyo qorshaan uga yeelana marka waxay ahayd inaan dheer ku soo aragno dhibaatada halkan ka jirtay line ay leeg tahay iyo sida ay u kala dariyeen xaqiiqdii waxaan meesha ku aragnay wax dheer inaad u daran oo dhibaatada inta loo maleysan karay mise aan u maleynayn markaan arkin hadda hadda waxaan caadi ahayn xaqiiqdii dadkii baadiyaha ka soo baxeen oo meelihii ugu dhow dhowaa qaarna dhanka ka dhigay gudbeen
qaar ka mid ah Albert Meelan ay joogaan iyadoo is Albertada iyadoo dhibta la mid ah ka jirta marka xaqiiqdi biilaan meeshii ugu darnay taa heerka ugu sareeyay gaarsiisan iyo cunadii iyada nafteeda yaraatay dadkii maadaama biyo ay ka yaraadeen eelashii iyo wixii laga cabay oo dhan biilaan ay noqdeen xoolihii ay dadkii ay dhamaan ay ka dhamaanayaan marka arinaadu daran bay ahayd eelashii dhamaan biyihii baa ka guray biilaanadu waraa u daran baa jirtay ceelka riig ku yaalay gudaan Albert isagan naftiisa booyadii inuu biyo buuxiyo waxay ku qaadanaysaa saacado dhowr saacadood marka macnaheedu maalinkii oo dhan haduu matoorku shidnaado labo booyadood saddex booyadood ka badan kama soo saari karo stree biyaha gaarida meerka uu ku jooga lacag adii ilaa iyo $20 meelahaas marka dadkan aanan gadan karin gadan lahaana marka arrin aad u daran booyada hadii la helo biyaha ay $150 ay joogto biyaheeda mar dhowna aan la heli doonin. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku hadbeelay abaar sanadkan ku dhufatay dalka, taas oo qayb ka mid ah dalka wali ka taagan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in $1 million ay u qoondeysay abaarta ku dhufatay dalka, wali ilaa iyo haatan aysan jirin wax buuran oo ay qabteen guddiga ra'iisul wasaaraha oo uu xilsaaray abaaraha dalka ka jira. Lamaamulka galmudug ayaa sheegay in howlgal laga fuliyay magaalada Galkacyo ay ku qabteen dad amni darro ka waday gudaha magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Ciidamada booliska dowladda federaalka ee kuugu galay ee ka howlgalay gudaha magaalada Galkacyo gobolka Midow ayaa xal howlgal beeran ay ka sameeyeen inta badan xaafadaha koonfurta magaalada Galkacyo gobolka Midow. Howlgalkan iska kaashaday ciidamada amniga dowladda federaalka ee kuugu galay gobolka Midow ka howlgala ayaa ahaa mid lagu dadaalayo xiyaamada dowriga iyo dadka ka raacsanaya hawlahaasi iyo sidoo kale dadka geystana ee fulka amniga la dhigay. Saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa sheegay in ay helaan xog ah dad geysanaya fulka amniga la dhigay kuwaas oo ku soo qeyb ka mid ah xafadaha koonfurta magaalada Galkacyo gobolka Midow. Waxaa saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgalay magaalada Galkacyo ay warbaahinta u sheegeen in shaqsiyo qayb ka mid ah qabteen isla markaasna ay doonayaan in ay soo qabtaan shaqsiyaad kale kuwaas oo ku dhawaaqay qaxafada ka tirsan koonfurta magaalada Galkacyo ee doonaya inay go'aan gaaraan maxkamadda si cadaalad loo geeyo loona soo afjaro qof kasta oo dhibaato dhanka amniga ka geysanaya gudaha magaalada Galkacyo gobolka Midow gaar ahaan dhinaca Galmudug. Howlgalka laga dabaalayo waxyaabaha amniga dowliga iyo dadka geysanaya falalka amniga la dukaahay in muddaa ciidamada amniga dowladda federaalka ay ku gudbin ka geysanayeen xaafadaha koonfurta magaalada Galkacyo gobolka Midow waxaana howlgalkaasi u ahaa mid lagu dadaalayo wax kasta oo dhibaato ah. Ciidamada amniga dowladda federaalka ay ku leeyihiin saraakiisha hoggaamisa ayaa in muddaa waxay ku raajugeen wax kasta oo dhibaato ah waxayna gacanta ku soo dhigeen dad fara badan oo waxyaabaha amniga dowliga kuwaas oo lagu helay ka mid ah xaafadaha magaalada Galkacyo gobolka Midow. Xasan Axmed Maxamed Reedi Kulmi, Cadaad. Dhegeystayaal, warkaas waxaanu waxaan kaga imanaa shabakada wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay dalka Colombia dhamaadka isbuucii la soo dhaafay, 10 kalena waa xaal ugu qasbay in guryahooda ay ka cararaan iyadoo ay sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya kooxaha falaagada ay ku sugan bariga dalkaasi. Military Colombia ayaa sheegay in muujadihii ugu dambeeyay ee rabshadaha ay ka dhasheen dagaalka u dhexeeya kooxda ELN lagu magacaabo iyo xubnihii hore ee ciidamada kocaanka ee Colombia ee FARC loo yaqaano kuwa uu diiday inay ku biiraan heshiiska nabadda. Wuxuu intaa ku daray hadalkooda in labada kooxood ay hadda ku dagaalamayaan gacan ku haynta ka ganacsiga daroogada ee gobolka Aruka. Idaacad maxalli ah oo ku soo xigeenaysa Juan Carlos Valet oo ah sarkaal ka tirsan xuquuqul insaanka oo ku sugan magaalada Tami ayaa sheegay in ay heleen warbixin sheegaya in dad rayid ah laga la baxay guryahooda xaddii ee la soo dhaafay kuwa oo la toogtay. Sidoo kalena waxaa 10 qof laga la baxay guryahooda kuwaas oo haatan weli aan la arag halka ay jaan iyo cirib ah ay dhigeen. Sidoo kale waxaa uu tilmaamay in 72 kalena la dilay 7-kii hadda la soo dhaafay. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa sheegay inuu ka badbaaday shirqo lagu qarajin rabay xilli uu ka qayb galayay munaasabadda xuska xorriyadda dalkaasi kaasoo sabtidii ay dhacday. Bayaan xalay laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Henry ayaa lagu sheegay in isku dayga dilka ay ka dambeeyeen burcad iyo argagixiso kuwaas oo isku dayay inay toogtaan ra-iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa kaniisad lagu magacaabo kuna taala magaalada Geneves ee waqooyiga dalka Haiti halkaas oo ay ka dhacaysay munaasabadda sanad guurida 2018 ee madaxbannaanida dalka Haiti. Muuqaal lagu faafiyay baraha bulshada ayaa muujinaya Henry iyo kaaliyaashiisa u ordaya gaadiidkooda xilli ay rag hubaysanay rasaas ay ka dabaridayeen
si ay u dilaan madaxda iyo waliba askarta la socotay. Dhegeystayaal, warka subaxnaa wanaagsan.